هيدا عالمي جي سيف تشيل درانو اي وهليان وسارة دا حنانا دا حولها يهور مرين تا كلو ميسيغا وسارة دا قاديد كا يهور مرين تا جيدادكا يهايد دا هور مرين تا ودوين كا ايا ماان تا سيو دا چيرا او داقح ديگاي ودا عرر طول اه او اسكو حرد دونتا مغالا دا قبيلي يديگان كا عادا ودا دان ايا وحوين كتار دونتا اسكو سعود كا قاديد كا يدد وينها مشروعان وحا مال قليي صندوق هور مرين تا افريكا والعاكتا سومريي ارو قوالايد كا ايگار مشروعان وحا فلين ايا هايد دا سيفتا تشيل دران يضا او كاشان ايسا هايد دا هورو مرين تودو ينكا وحا مناسبة دا كسو قيب غلاي او هادل لكا چي ديي ردوان محمد إبراهيم او اه سركال كسو دا هايد دا سيفتا تشيل دران يسيدو كالي عبد الناصر علي سهل او اه مضحا هايد دا سيفتا تشيل دران وحانا ايفافا هنكا بحيين قودا هام بمشروع عني هادان سي قوني او دول استاقو قول كاقبلي مشروع عني محوو كلا شغيني مشروع عني او بلادان يهي qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland buu ka shaqeeyaa gobol kasta qayb uu ku leeyahay balse gabile maxay nasiib u heshay inay ka faa'iideysto mashruucan waxay ka faa'iideysanaysaa gobolka gabile waa hal wado oo ah tan maanta wasiirada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay dhagax dhigi doonaan oo hal wado ah iyo sidoo kale laba balay hal ceel iyo qalabaynta xafiiska wasaaradda xanaanada ee gobolka wadan waxay qayb ka tahay mashruuc ballaadhan oo uu fankareeyo ama uu maalgelintiisa leeyahay banka horumarinta afrika oo uu soo mariyo muxuu ahaa urur goboleedka igaad isla markaana ay fuliso hay-adda safe children oo kaashanaysa wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasaaradda biyaha iyo muxuu ahaa hay-adda wadooyinka oo nagala shaqeynaysay muxuu ahaa qaybaha wadooyinka ee mashruucan ka mid ah waa mashruuc ballaaran xuduudtiisu waxa weeye muxuu ahaa xanaanada xoolaha oo wax weyn uu mashruucani ka qabanayay waxaa kaloo qayb weyn ka mid a wadooyinka aan idhaahdo biyaha oo ceela laga samayn doono iyo dhaabanba mashruucan laga samayn doono oo meelo kala duwan laga furi doono wadadani markaa waxay qayb ka tahay mashruucaas qorshaha ay ku timid dayna wuxuu ahaa in kor loo qaado xanaanada muxuu ahaa tayada xoolaheenna iyo in loo sameeyo suuq iyo in loo hagaajiyo accesska wadooyinka ay marayaan marka ay imanaya la keenayo saynadaha loogu talagalay iyo meelaha shaybaadhadoodaba marka wadadan waxay qayb ka tahay saddex wado oo midiiba 30 kilomitr ah oo mid ka mid ay tahay gabil iyo caadoon hadda dhagax dhigayno sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mawliid nuux ibraahim maareeya hay-adda wadooyinka maxamed amiin cumar cabdi maayirka magaalada gabiley barasaabka gobolka gabile cabdiqani maxamuud jiidhe agaasimaha guud ee wasaaradda qorshaynta qaranka axmed yaasiin maxamed xasan cabdixakiin siciid muuse wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka somalilan cabdirasaaq ibraahim iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga somalilan siciid sulub maxamed waxaana mas-uuliyiintaasi hadalladoodii ka mid ahaa waxay wakaaladdu ku yeelan doontaa roolkeega waxay kor joogtaynta ku leedahay oo ka qayb qaadan doontaa sida safe the children kala shaqayn doontaa tayada iyo intii loogu talagalay wadada wixii loogu talagalay sii simow galay mar labaad iyo mar saddexaad waan boogaadinayaa habsami socodka shaqadan safe the children sida ugu fiicanay nagala shaqeeyeen oo ahaa dhul beeraley ah oo buuraley ah oo dadku ay aada dhib ugu qabeen baabuurta martaana ay dhug ku qabtay hadday tahay kuwa xoolaha sida kuwa jabuuti ka yimaada oo ay ka raysanayaan beerahoogii ay ku baahi jirtay wadadu ee meel walba wada laga samayn jiray waxaa maanta sharaf weyn noo ah annagoo deegaanka maanta hawsha loo qabanayo waxaa sharaf weyn noo ah in maanta ay bilaabantay horumarkii koowaad ee gobolka cagaaran gegebiley ahaan inaynu maanta la dhagax dhigo wadadii isu xidhaysay magaalada gabiley iyo deegaanka caada oo runtii waddo aada iyo aada gobolka gabiley ugu muhiima oo uga mahad celinaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha oo mashruucan iyagu ka mas-uula iyo hay-adaha inaga caawinaya ee ugu horreeyo baanka horumarinta afrika ee maalgelinta leh urur goboleedka igad iyo hay-adda safe the children ee mashruuca fulinaysa waxa ay xooga saaraysa arrimaha ay xooga saarayso xukuumadda mudane muuse biixi cabdi uu hogaaminaya maanta waxa weeyaan
وصدح الرماد صدح ذا الرماد وحي كلي يهين ووح صار كوا كو كوحيقة انفراستركتر كوح لا يرادا مكا بياش دقالة ميدينو حوية ان بيه دادكو بيه نظيفة هلان او بيه حوك لسار بيه ان دادك ان بيه هلان وحوة ميش اوغو ميمسن رنتي امو طلقة سميجو انا ونوا الى لندن ان شاء الله وزيرك وزارة تحنانا دا حولها ودوين سئي صلوب سيقنا عاد بانو مهد إلينا ياه ما تكيسن إيو مشروع عن رمتي أو هالبولها كي هاي تقودو هان هرمركا دلك كالسعودة قارك تمرد السمال ميل والبا هرمركي يسو طابان ايو وحانو مهد إلينا ياه هيا دها مال قلنا ياه هيا دها فولنا ياه بقى ايو رسايد السيف تشلدران لغا شركيي ومشروع سوچري لسو درانيريي لغا سو شقيي مدبادرنا سو سعودي وحانا شرفو انو امانتين ان هالكن انو كو ده فرنو مشروعا او قياستي 300 كيلومتر لكن اه قيب كميدة ودوين 90 كيلومتر قارية ان حدانو نهاي قد قاليد كا يهرمان انت الشدات كسيدو انو قيبا نوكا قادة نمر والبا ودك كستا ودن كا سيدا مدحوينو نفري نؤتنا وما حنوكنا هاي قيب مهيم اه يتن بكي يبور مرة مشروع عنو ما هم مشروع كريج وتاجن إسكيس على شيء أو مشروع مشاريع مشاريع كده حشرة أو حيوان رش وباهن تهدد كوباهي كم ده مرك حاجة ودوين كل جايجو صدق ده وضاء على شيء وده ده ما نتاعنا ده حديقة قبيلة إلا عادة بورة ما إلا بكي وده ده دالو ميت صدق ده ودوية وحان قريب كيهين وحيوان رش تدك وباهن تهاي مشروع عن لقمة عاوي مشروع وكيسجا abaaraha iyo heerisha nolol waarta kulli anaka wasaaradda xanaanada xoolaha ana dhowr waxo kala mashruuca noogu jiray oo ay ka mid yihiin maxaan ku dhahay saylada iyo laabab iyo gaadiid iyo xalba way noogu jireen mashruucan mashruuc wasaaradda xanaanada xoolaha ay iska leedahay markaan dhinac ka eegno ay ama u badsato ayuu ahaa waxana ka faa'iideysta dadka xoolo dhaqatada iyo kalumeysatada intaba wax soo saarka iyo beeraha reer gabiilay iyo reer boorame iyo reer argaab saddexba ka faa'iideysanayaan sikiriya nuux ibraahin telefishanka cba gobolka gabiilay واو اسبوعي شوف يا عيسى حبيبي ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كش بسيط واحد كش بتحل مفرم 10 دولار بعد كش بنكرتها شنبات كش بنكرتها شنيه تومبات كش بنكرتها لا بعد تنبات كل شو بنكرتها